مران مانتا مكرفان كلا دح مرند دوينها كل دقن مجال دبورة معي وحي نوشيغن إن كديرين ركع معيشة يولي بها سدعة دولار كا أيقو نوشيغن علس وين كسو وشورن عك ركع معيشة أيقو كالين وحي هذا سدة تن قف كيش على هالك دولار هو حب جيني هالك دولار شال قيمة هو حب جيني بات هو جيني ركع واحد بروح بدل إن هو يلا نضريمو تدك هي قنا بحوها ده مش ده يبتدي بدلني وعوانا يسوق عوانا يسوق صار يفتح دار داعي نودن تهيه ده هاي دني هوا دار عوا سهل لكن وين بعيش دينا هاي راعوا قيمة أدوات مسامي هدي أنا كان عصليش إن يبل شديد أنا وانا شقين إني معمل كم واحد بأدوش هني إمكا سبوس قريم كاس أنا كم في تاني على بطرور يبر $20 يبر مركان قعدت دماغك سويب شدوا حوها سديد كناشين لباتي خناش اللي بوتانا سدح دولار بنزيني سدح دولار بنزيني سدح دولار ما تمرك هو سديته خناش إن أوتو كلاجة شفشا واحد صرف كنا قف في هالك دولار مخصص صرف تو سديد كل سو جاري وما ترى اللي خناش لو سو جارو لبا كنا عشرين وين وحي حق سهر كان حق قرار ترى أسوأ على والله قد يقول هالك دولار تدوكم مثلاً تدوكم شو مقال مغلول بهني هاي إن حكومة ضع كعب صنعنا هنا دتك tan yarta iyo dadka shaqaalaha ee u shaqeeya shaqaalaha sida kooligo kale iyo wasaadinta kale in iyaga kana leeyo tamartooda maciishada kale ee miko kale ee waxa loo baahan yahay in maciishadan lagu sarjaro Soomaaliland shilinka alqow maray cagtaan jabtay iyo maciishadii uu jabinayd ma wareeg waxba ku kacay marka wax tarkii dawladdu hadduu noqday inuu shicibka wax ku kordhiyo waxaan ku talin lahaa in doolarka naloo dalo awl ka tokii doolar waxa ba taray markaa waayo maciishadii waa qaali bay noqotay maciishada halkii bay taagantay arrinka dib ugu noqoto ee la xaashay ragani moodayeen baacmishirka iyagana control ma controlsho waxaan ugu baaqaynaa in dawladda inay sida ay doorka u jabisay ay u jabiso xiyaaba kale ee gobolka ka jira ama dhaqaaqa gobolka ee dhaqaalaha cidda loo talinayo waa shacab cidda wax loo qabanayayna waa shacab marka waxaan rajaynayaa inuu qayb ahaantayda in xisbiga uu ku dhawaaqay doorka uu soo dhigay in shacabkii loo naxariisto oo wax ismiisaliyeysan oo laba baar loo iska rab socda inay noqoto ciyaashadii nabarsigeeyay mutaagaday magaar reerkii bilhaas iyo saddex dollar qaadanay saddexda lagu kala tuxu noqoto ta bilkiina 4000 baa ta toban kun xaq u maray markaa waa isbidiin kana waa shicib marka sanacay cod ku soo raasay waa inaan marka ay eegan dadka shicibka ay u naxariistaan dadka wali bulshada waxba ma soo kordhin waxaan u sheegnaa dawladda go'aamada soo saartay inay ku darto in ganacsatada raashinka soo dejisa iyo kuwa iibiyaba lagu qasbo in ay sarif kala socdaan waxa uu leeyahay anigu sigaraantayda adan soo dhawayna madama horta dollarka laga saaro jecel in dan yar talo waxaan jecelahay dadiba ugu yar noqon go'aankaaga waxaan ku soo qabtaa shirid baad igana ka saaran inaad tixgeliso ganacsatadaada iyo maamulka ka hoos imaada adiga inaad fiiriso dan kale ma qurux badna waxaan leeyahay ganacsatada waddanka joogtana waxaan leeyahay in ha fiirinaydu ku interestkaad ka helisaan faa'iido ka dadka helisaan lacagta dadka dul saarsan ka qaadan dawladda waxaan sheegi lahaa meel dadkii dhaqaalaha wax ka yaqaanay meel dadkii qiimeynta lacagta wax ka yaqaanay meel la isku qiimeeyay dadka maciishada dalka taala iyo qiimaha lacagta ayaa la abuuraya dalkan inflation waxa ka dhici doona sicir bar haduu saa ku soo socdo in maciishada iyo dhoorka hoos loo dhig in la isku siiyo taas markaa waxay keeni kartaa ama awood u siinaysa bulshada dhan yar sahay dhawaaqa ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay tahay kor u kaca maciishada iyo waliba dhaca lacagaha dollarka iyadoo laga dhursugi doono xukuumadda Soomaaliland sida uga jawaab bixiso Wasmiix Maxamed Cilmi TV-ga caalamiga Star magaalada Boorama